Sideeda Maarso waxaa caalamka oo dhan loo asteeyaa maalinta haweenka adduunka iyadoo munaasibado kala duwan lagu qabto caalamka oo dhan. Maalintan ayaa waxaa guud ahaan si weyn looga xusaa Somaliland. Munaasibad lagu xusayo maalinta haweenka adduunka oo ay si wadajir ah u soo qaban qaaday wasaaradda shaqo-galinta arrimaha bulshada iyo hay-adda Care International ayaa lagu qabtay Hotel Mustaqbal ee magaalada Los Anodos. Munaasibadan waxaa goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid ah isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleeban Diriye Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laas Canood Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud. Dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa inaynu si mugle oo miisaan leh aynu u xusno maalinta tan oo aynu u farxno inagoo la wadaagaynaa dhammaan intaynu kaga nimi xaafadaha iyo jaarka. Waxa weeyaan mas-uuliyadiina saaran inaynu ka qayb qaadano horumarinta haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Somaliland. Waxaan jecelahay inaan dardaaran yar siiyo dhammaan haweenka oo ay tahay maalintoodii, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga. Haweenka waxaan ku dardaarmayaa inay waxbartaan marka ugu horeysa. Haween kasta oo waxbartay waxay ku anfacaysaa markay ugu yartahay gurigeeda, ayay ku anfacaysaa iyo ubadkeeda. Waxbarashaduna qofka waxay ka dhigtaa oo way bishaa. Markaad waxbarato waxaad dareemaysaa inaad isku filan tahay iyo awood ayaad dareemaysaa. Haddaynu gudagalno barnaamijkeena ama munaasabadeen maanta halkan isugu nimi, waa xuska maalinta haweenka adduunka. United Nations waxay soo jiidatay runtii dareenka caalamiga iyo danaha haweenka inay maalintani xusaan. Sanadku markuu ahaa 1975 iyagoo ugu yeeray sanad haween ama sanadkii dumarka. Waxay qabteen shirkii ugu horeeyay ee United Nationsku sanadkii 1975 iyagoo sanadkaasi magaalada ugu horeeya u qabteena ahayd Mexico, ayagoo ugu yeeray sanadkaasi sanad dumar oo ah sanadkii ay dumarku ka tashan lahaayeen aayahooda. Maanta waa maalinta iyadii haweenka 8 Maarso oo ay inoo asteysay hay-adda Care iyo wasaaradda arrimaha qoyska oo inoogu talagalay maanta in lagu xuso gobolka Sool. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dhammaan. Waxaan salaamayaa gobollada Soomaaliland haweenweynahooda oo ah maalinta inoo asteysnayd ee ah 8 Maarso. Marka la yidhaahdo maalinta haweenka 8 Maarso waa maalin aad iyo aad qiimo u leh, waayo maalintaa la asteeyey maadaama dumarkana loo asteeyey waxaa la qiimeeyaa dumarku bulshada maanta meesha ay kaga jiraan ama qiimaha ay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa xilliyo hore ama waqtiyo hore in wax badan hoos loo dhigo, la yidhaahdo dumarnimo siyaalo badan loo eego, laakiin maanta waxaa la eegay nolosha beeska koowaad in ay tahay haweenka. Waxaad ogtihiin in xuquuqda hooyadu markii la sheegayey in Ilaahay yani markuu Ilaahay cadeynayey inta aabuhu uu leeyahay in 3 jeer oo 2 jeer ay dheertahay aabaha mar baa la sheegay, hooyadana 3 jeer baa la sheegay. Taas waxay ku cadeynaysaa halka diinteenu ay gaarsiisay iyo Ilaahay abuuray. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto. Daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.